gabadhaas garan idinka tahay tiina fari 25 sano meeshaan joogtay meeqa sano meeshaan joogtay tiina fari hada dulminaysiin ama aad ku xadgudbi kartiin maanta maxaa rabtiin inaad madaxii ugu soo gambatiin ama madaxii ku dhibaataysiin tiina fari kaliya da jidka marta naag la yaqaan waa kaliya ma cabsato soo wac waxa dhaada in soo dagbuteri buteri irideeda taagin aanan ku soo dejinay ma soo raacay xataa dhamaantiin waxa dhaysiin diigan waa isku dhaqaa anaga ku qabiil qabiilkeena naxta war iid maxaa ka sheegaysiin anaaba idin naxay wallahi bilaa tala ana idin naxay dhamaantiin waa la isqaanaa man isku gambanaayo waxa way dadka soo booteenaya ama taleefan soo dir laheeda ama toban naag inta gadaal ku soo badato ee social call dhihi laheeda ama dhihi laheeda gabadhaaneeti waxa way gabadheenee saan sameys wariyaa shan intee jirta marka aanay dhibaateysnaa shan intee jirta ilaa hadda waa dhibaateysanay intee jirta marka qabiilkeyga waali siqaanaa maleysi wax lagu wada joog waali siqaanaa yaa sheegi backgroundka dadka backgroundkoodana waali yaqaanaa ii meesha ka imaadeene hadduu qabiilii wax tiraayo backgroundkiina ku laabanaysiin ta idin sheegaya waxaa igu qabiil ah oo walaalkay ah qofkii aan maanta garab siiyo tiina farey ka dhamaada 20 jir waa tiina farey halaal u soo baca iska celiya madaxii gabadhaasay hoosta gashatay de hoosta way gashanay sababtoo ah idinkaa bidiroostiin ba waa qal rabtiine idinkoo idil rabtiin haday idig idanaanise micnaheeda taas miya inaa aan dartay ku xumeysiin raw waxmani sheegaa runta la isku sheegaa caabka bacdina ma kala xishoonaayo waxaa haysiin soo daaya waxa waaye anakii idinka meesha ku xisaabta meelana waa taqaaniin aniga wuji mali hadaa xanaaqo runta idin sheegaya intaa maqaayadaha iyo dukaamanka dabada hoosta kula gashiin anaka naga soo caynin anaga meeshaana joognaa buteria la joogaa soo wac markaa banaanka imaado ama tiina farey naag 20 jiro waaye maanta naag gambata maan ayadaaba la yaqaanaa maanta ayadaaba caan caan dhalay aydaaba la yaqaana maanta tiina farey ma taqaanaa daa la horin dhishee idinka aniga iskii qorqoraya waaye yaa idin yaqaana raaxa tiin male meesha magaalada ka xarooda uma diilayna kalaacda wallahi wax isku qarnaayo ma jiro waa fahanteen soo maana dad qabiil ku difaaca dambiilaha way jiraan dad ku nool maleesiya oo ayaaniinta garab dadkaas ayaaniinta garab istaagay haddii aan xuso waxaa ka mid a gabadha youtuberka ah ee la yiraahdo tiina farey waa tahay ورحمه الله وبركاته وان سلام جايس مالو بعد منك جوجتان وا سوبر ومان يوتيوب قناه كداونيسان واتينا فري اوفيشال يس مانتا يا مالين كلو قروح بدن مالين يا لكن هبين وا يس سبين كلو قروح بدن ان عاوا يا بنتي محسدوسين عيانيتا ما سوبر ومان محمشان كانت ما شاء الله هورتا جنال كان وا جنال كيغا ان waxaa jirto inaan ka hadlo arimo badan inkastoo aanan jeclan in xanaaqay iga tambadi in aan iskontroolo inkastoo aan jeclahay laakiin waxyaabaha qaar waxa weeye lagama maarmaan waay waxyaabaha qaar hadda iscelin kartid marka intaas laga soo gudbo waxaa jirtay caawa video edit gareynayay tiina frame meel ay ka imaaday meel yacni looga wacay ee aaday ee ka imaaday markay ka imaaday waxaa dhahay waa casheynaynaa haseexanin video edit gareyna videoga markaa sii daayay kadib casheynaynaa waa sheekaysanaynaa maanta wixii yacni la soo kulantay waxaas okay dhahday way seexatay waxaa arkay iyadoo qolka dhexda loo gashatay kadib markaa arkay waxaa arkay iyadoo videoyaalo la soo dirdiraayo oo luuqa laigu soo diraayo videoyaalo horta lagama yaabo ani dad views raadis inaa views iyo lagama yaabo videoyaasha marka waxaa dhaha qofku soo fiirsadaa ii soo jaro intaas ayii soo diro daab inta annagana quseyso marka intaas laga soo reebo waxaa jira dad fara badan oo tiina farey caanaya dacaay ma malahana maxaa u caynaysiin dacaay malahan hadday kaa fiican tahay micneheeda taas ma aha inaa caysid amii kalenta views ku raadisid dabalaal haddaa caan raadis tahay waatana waa u imaan kartaa tiina farey 20 jir waaye ma aha inaa meelaha kasoo qeyqeylisid adaa kula hadlaa dhammaantiina idin la hadlaa cajiinley adaa kula hadlooyaa khaasatan dad sidoo kale waxaa rabaa dad waxaa jira social media ku jirin oo loo soo adeegsaday dadkaan social media ku jira waxaa soo adeegsaday dad aan social media ku jirin inta joogo oo hadaa idin sheega ama da-dooda xataa idin sheega ayaabaysiin anoo intaas la fac waxaa la rabaaba inaa cibaadaysto oo ha inkastoo aakhra loo kala sukeynin qofka yari qofka weyn haddana qofka weyn waxaa loo baahan yahay inuu si aada u xishado maxaa maanta loo dhibaateynayaa tiina farey tiina farey waxaa loo dhibaateynayaa oo loo caynayaa loo hanjabayaa 20-20 loo soo wacayaa taleefankii kana saweynay anagii kana saweynay anagi naftirkeygii hanjabayaan qof walba maanta yacni nacaynayaan horta caymalinba alxamdulillah qof ilaahay qof bini aadan ilaahay xumaan ka fogay mareysi waa la isqaanaaye dama la isku gambanaaye dadka kaleeta waxaa rtin waa ka dhagacsii kartiin laakiin waxaa waaye maleysi waa la isla joogaa waxaa waaye 10 qofood ee fara kutiriska 10 gabdhood ee fara kutiriska inaan lambar 1 kanaa waa ogtiin mis ammaanoonaya laakiin xaqiiqada jirto waa reer maleysi waa la isqaanaa marka waxaa arkay islaamo badan oo badan oo badan oo 10 inta isku soo raaca maqaayadaha imaada kadib waa la isoo duwayay codkooda luuqa lagu soo diraa islaamkaa maxay ninkara waa ni hanjabo yaani
أدر معانا رمت اللي سوشيغا هنجباد معها أنا قوضن شرع لها جوغنا ماشا مليسيا لها ده دانو باهان تاي صوبع تينا فريمي ها وكو باهانا ولا القالي سودو ها مركاس والاقا لبحا سرق تينما إيه والإزدلا والاقا لبحا دقالة معنا إيه إسلوسة دقالة إيه ربطة لكن هاسدي هنا لكن تدا حقيقة إيه واي أنا قا ملغي ياوي إنا إذن سو جواب ملغي ياوي إنا يعني أنا قا إذن عانو أنا أفكر عام صغط دد وين أنا عن السوشيال ميديا دد لوجا برتاي إني دد وجوابين منين دد إني دد عاين لوجا برت منين هذه أعد عايتم تد أرت ما أنت هذه السوشيال ميديا كجور تد أرت عايتم تد هذه أعد سير خاصة المركز ضمر تايو قف ضمر هذا نجا برتاي وحاول مستقبل على هذا ما أنت هذا السوشيال ميديا وحن وحكة هراي واي وحن وحكة هراي واي شن أنا كذا هذا سوق اللي سيد محكومي كتد مال والبلوق هذا أما سيد قلدن هلاف سرة أما سيد في عن هلاف سرة قفل بوحو فسرنا ما انت قول عربتا مستقبل على ذا بري إله كوكو داريه ناك دن قبر دن او سوشيال ميديا كاعتمس بري نينك قول سنة او مستقبل كرم يوليه نينك أدونك اوحو كان أدونك اوسق جانسا ونحو جعلها انو قول سنة قبر في عانو أخلاق له مركا سيدا عاديب او هذا شو اما سيدا عاد عاديب يددك اولا نغان طبيحة كتر جميع سابق كرون كاق إيماشات كي إمادي اهي هادي عاد يعني عايتن طب adi kaliye ma lagu caaynaayo ee waxa gadaal laga caaynaya ama gadaal waxa dadka ka dareemayaan familkaaga inay yihiin family nothing ah inkastoo aan rabin inaan waalid ku xad gudbo inaan rabin laakiin maanta hadaan inta caayl soo fariisto maxaa laha waalidkeeda ku soo barbaariyay qof walba oo ogyahay saas u dhaha waxa maqli jira hada aragtid habar daran hada aragtid abalay gabar daran ha jirtay okay dadkaas waxa dhig kara waa dad wax loo soo sheegay inkastoo aqli aysan ku yareen maanta aan wax loo sheegay wax walba loo sheegina maanta aan inta la soo fariisto miya social media hiblaay caadal ida ina ku caaymiya ina hebe caadal ida ina aan soo fariisto caatama miya maya mar walba oo fikradaha lagu maamulo waxa tahay qof laga roonyaa wallahi qof walba fikradihiisa loo maamulo waa qof laga roonyaa sida fikradaha lagu maamulo laba tan jira batay sida wax lagu soo sheegay dantaada garo social media waxa waahay waxa u maaday inaan magac raadiso soo marka magacaaga haduu noqdo ka waran magac baad نو فهو مو بحنا مركا هدي أدربتيد إنا عن نقطة دد وح أرك هاي سكرين ريكوردين كذوبنا سناب كي جبو ما وح أمل يصير مركا ما وح أدربتيد مركا كستاس التسوية ليان ورنا على وارد كوي على أيانية ما ضار عليه أيانية تهتاد عوكر ما كل حد ما كل حد تدوبتيد أدربتيد إنا يعني لا أدين ما لا كل تدانين أيانية تواتنا وعيت مطايتينا هرت أنا ما عيتني أما سناب هاتو أما إنستغرام هاتو أما ميل ورب سوشيال ميديا كمذا عايز عادي أو عايز من ده زي سوشيال ميديا عاولة معها مدة كلام ده قد ده كسر قشين إنك سوشيال ميديا متى غنين ميا إسكرير ريكورد مركز كده وتقف كسناب إنك أركع موجود ميا إنك نم بلوك بش على وابا يا أبو إسكرير ريكورد أنا وح كلام شيء جين وح عادي اللي بشيء جين وأنا اللي شيء جين أنا سناب كنا ده كمان you know I know قف والبو everybody wants سناب كيو كفرن وأجي إنا أنا سناب عندك عين مال والبو سوشيال ميديا كمل إنا عندك عين وأكتر أنا عاد مركز كوري ما أنا حتى أو عايز حتى إنا نكو عين هذا بو أكتر وايا عاد ما بقى خانيه إلا إنا هذي ما برا تسمعنا هذا ما مركز قف والبو سكغ خيري أو مقملات كغ خيري أما هنجبات سوق بي إنا أنا وجوه وايا من تاك تسوية ليان ورنا على وارد كوي على أيانية ما ضار عليه أيانية تهتاد عوكر ما كل حد ما كل حد لكن أنا كوحواي dad la ma sheekaysana warkeena si kala midig ku soo gaaray inta idin ku soo gudbineena yes en marka marabo ina dadku had gudbo marabo ina qof caayo laakiin runta isku sheega walaal qaali hadii aad rabtid ina social media imaadid si wanaagsan u ma taa kala waxa arkay maama dhahayso wallahi ani adoo caynay sida aad ku sii xishmeena fiiri adoo caynay sida aad ku sii xishmeena maamo weyn oo maanta ilaah ku dhaariyo wallahi ayayday wax taas ka meeraday ayayday hadeeb kamaynin bo ma ba ka yarabo hande ma baka yaro ayayday amalo caayneeso markay caaysi ee u soo jawaab wayay dislike ani ma wajabayo hada si caadi ah ay sareer balaysi waalisi qana qof si caadi ah caaynaayo anoo jidka iska socdo la yaabana inta fiiriyo aka jeesnaa qofka maxaa si qaldan aka si tagaa mar walba qofka aad wax ka sheegtidna waa mar walba dinbigiisa si qadin wax laga sheego ma wali wax laga sheego ma wali maamo weyn ilaa ku dhaariyo wadanka joogan wax ay kala socotaa aan ogeyn caadis markay caadi ka dhashay wuxuu tiri eeda waa eeda caafimaad inta lagu arkay ilaa ku dhaariyo eeda waana way dhawsay waana caayosay maamo say wax u jiraan mise waxa jira waxyaabo kale waana fahansaneen marka dib isku gulaabta hadalka ku hadlaysidna control yaa qofka bini aadanka haduusan wax baran haduusan wax baran wallahi
isku mid ma noqon karaan qof wax bartay qof kale isku mid ma noqon karaan hadii aanan cilmi maadi iyo diin midna aanan lahayn oo social media aad daaqada ka soo gasho sida loo isticmaalo aadan aqaan ee wuxuu lagu sheegaa hadii lagu dhaw kan user weera waxaan sameeyay hadii lagu dhaw waa ogahay dhamaanteen wax social media loo soo galo ama wax loo soo duubo inay views tahay laakiin views sida loo raadiyo wado wanaagsan ay jirto oo loo maro tusaale ahaan cunuga yarka ah markii la barbaarinayo guriga sida loogu soo barbaariyo dadku la dhaqmaa haddii aad guriga si wanaagsan loogu soo barbaariyo dadka si wanaagsan u dhaqmaysaa okay haddii yacni way jiraan dad oo waalid aan soo korin anigu waa ogahay dad waalid soo korin ay jiraan oo hooyadood yacni aanan soo korin aabo soo korin haddana wanaagsan oo dad hooyadoodii aabo soo koriyeen ka wanaagsan yacni maanta haddii la wado waayo waalidka inay san kuu koriyaan iyo inay san kuu koriyaan san inay kuu koriyaan iyo inay san kuu koriyaan haddii ay dhacdo in waalidka wax ay ka qaldanayeen waalid wax ma ka qaldanaan kara laakiin waxaan wareegta waaye misbedelayo qofkan sida si lagu soo koriya hadhuu ciyaalkiis ku korinaa san waa marka sidii lagu soo laabanaysa sidii wax misbedelayo ilaa iyo qof ilaahay u gargaaro ka leexdamaan marka waxaa rabaa waalidka markuu kusoo koriyo kusoo barbaariyo hadday kistoolkaasoo qaloocatay oo eedo kusoo korisa ama wax kale kusoo koriya kistoolkaa qaloocatay waxaa la rabaa inaa adiga 15 sano markay gaarta adaa is xukumi kartid inaa saas wadada toosan martid waa ogahay qof 15 sano fikrado qaldan lagu shubaayey ama 20 sanaba iskareebo fikrado qaldan lagu shubaayey wax xun loo sheegaayey la caanaayey ama wax caaytin meel dad iscaanaayo joogay waa ogahay siduu kusoo noqday bay adag tahay wadada toosan saan waayo mar walba taadi aa kusoo laabanaysa haddana iscili ugu dambeynta wanaagsan waa raacaysa marka haddii aad marqaan gaarta adaa mas-uul iska cid mas-uulka ama naftaada adaa mas-uulka waxaa sheegaysid laba malaa'igaa garbaaga saaran adigaa lagu qora hadhow cid kula xisaatamayso hadhow ma jirteede sida lagii soo koriya qaldaneed da markay qaan gaarto waxaa loo baahanyahay inaad adis toosiso wadada saxda iyo wadada qalad kuwaa kala taqaanaa inaad adiga mida kuu wanaagsan raacdo marka walaala qaaliya naga daayadee ciyaarta mal isku ciyaaraya naga dhaafa anaga ma rabno inaad dad aflagaadeen hore idinkuushe dad ma aflagaadeenin macaayeeno jawaab intaan adin kugu filnaad qofka bini aadanka ka waran haddii inta 20 video inta soo duubo amii kale 10 mar kool kusoo waco oo loo jawaabi waayo ka waran ee ilaa weli haddana sabreynina sii socdo walaalayaal aan kala xishoono walaalayaal aan kala xishoono waxaa laa islaamanka kaleentana oo dadka soo dirsanaya ama hanjabayana oo snaabyada islaameedna duubanaya waxaa lee horta snaabyaad hadaa runtii idin sheega hadaa qofka hadaa duubato screen ko idinku duubanayso waa lagu arkaa hadaa screenshot ka qaadatana waa lagu arkaa qofka muxuu kugu sameynaa markaa screenshot ka qaadato wuxuu sameynaa magaca uu soo dhigaa meesha qofkan waxaa waaye stibid waaye u dhaha qofkan dadku duubtaa hal iska ilaaliyo marka caqligaa shaqeeyo waxaan leeyahay marabna inaad video kusii dheeraado tiina fari waxaa rabaa markay soo kacdaba inay yaabtabo videogaa duubto maxaa waaye iyada ma ogol in qof loo jawaabo sidoo kale anigna ma ogol in qof loo jawaabo laakiin tan jawaab ma ahan ee waxaa waaye waano naga leexda ceeb ma ahan moogtahay naga leexda ceeb ma ahan marabna inaa video kusii dheeraado intaa videogan video wuxuu ku kulmi doona waxaa idinkiga tagayaa sidaa iyo amaanaalo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu